ciyaartoyda mas-uuliyiinta kale baada saxaafadda fanaaniinta dhammaan waxay idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaa caawa dhammaanteenna sharaf weynaynoo ah in aan markhaati ka noqonno inaan ka soo qayb galno xaflad sida qurux badan loo soo agaasimay ee loogu talagalay soo dhoweynta dhiirigelinta ciyaartoyda Hirshabeella ee u matalayso maamul goboleedka Hirshabeella isku aadka iyo cayaaraha kubadda cagta ee ka socda magaalada Muqdisho. Waxaan dhammaanteen nasiib u yeelanay in aan kala soo qayb galno kooxdii ugu horreysay ee ku matasho Hirshabeella asigoo midaysan. Waxaan ognahay ciyaartoydii isku aadkii kan ka horreeyay in Jowharna gooni u timid, Hiiraana gooni u timid, laakiin maanta annagoo midaysan, annagoo maamul ah, annagoo hal mid isku ah, annagoo Hirshabeella isku ah, inaan ka soo qayb galno. Taas waa mid taariikhi ah. Waxaan rajaynaynaa in guul dhammaanteen aan soo wada hoyeyno annagoo isku duuban. Waxaan ognahay Hirshabeella waxaa ka soo bixi jiray ciyaartoy caan ah. Waxaana la fadhiyay ciyaartoydii hore qaar ka mid ah oo hadda mas-uuliyiin ah, wasaare ka mid tahay, xildhibaano kale ka mid yihiin, mas-uuliyiin kale ay ka mid yihiin, jeeya nala fadhiyo. Waxaa kaloo naga maqan, waa aad u badan yihiin, lama tiri karo, laakiin waxaa ogtahay ciyaartoydu ugu waaweynaa waa ani da'deyda ahaa, dhallinyarada ayaa taqaan inta yararka. Waxaa ka mid ah boorteerigii ugu caansanaa dalka Biyole, waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Faarax Karaama Cabey, rag badan ayaa maartay iyo gabdho badan ayaa maartay qaranka dalka u dheer jiro kasoo bixi jiray Hirshabeella. Waxaan rabnaa jiil cusub inaan soo saarno oo sidaas oo kale magaca ku yeesho hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan idinka rabnaa in tartanka aad u qayb gashaan si maaragtay disibliin leh, si hufnaan leh. Maamul goboleedyada kale ciyaartooyda ka socda waa walaalihiin, tartan ayaa idinka dhexeeya. Waxaan rabnaa inaan guuleysano, laakiin haddana waa in maaragtay la ilaaliyo anshaxa iyo wanaagga, sababtoo waxaad tihiin safiiradii waxaad sidiin calankii Hirshabeella. Marka guul ayaan rabnaa inaan meesha kasoo wada hoyino, laakiin guusha waxaa ka muhiimsan sida dhaqanka habwanaagga ciyaarnimada professionalnimada inaan maarata ugu qayb galno oo lagu yaqiinay Hirshabeella. Waxaan rabaa mar kale sida uu sheegay xildhibaanka inaan biri dhammaan sagaal saac iyo bar iyo ama saddexdii bar qof kastaa u yaqaano inaan dhammaanteen mas-uuliyiin, taageerayaal, ciyaartoy iyo intaba aan kasoo wada qayb galno kulanka birinta ah. Waxaan rajaynaynaa kaas inuu guul noo noqdo. Waxaan kaloo rabaa munaasabadda inaan uga faa'iidaysto Hirshabeella waa maamulka ugu dambeeyey federalismka ama habka federaalka dowladda ee qaaday la sameeyey, waa maamul xurdun ah. Waxaan rabnaa dhammaanteen inaan wada taageerno maamulka cusub, gacan la siiyo, isku duubnaan aan kuwada shaqeyno. Dhallinyarada ciyaartoyda waxaan rabaa inaad ku baraarujiyo markaad noqotaan galabtiina inaad banoonigii tababarka aad sii wadaan, maalintiina aad ka shaqaysaan warshadihii dib loo kiciyo, warshadii Balcad in la kiciyo, rabnaa Tijowar in la kiciyo, beerihii bariiska, cusbitaaladii iyo waxbarashadii gobolka Hiiraan lagu yaqiinay dib loo soo wada celiyo. Waxaan rabnaa galabtiina inaad banooniga ciyaarno, maalintiina warshadihii aan kicinno, wax soo saarka aan ku tartanno. Waxaan rabnaa gobolka ama maamul goboleedka dowlad goboleedka Hirshabeella in ciyaartoy kale maahane, in aan noqono horyaalka qaranka Soomaaliya markay noqoto cayaaraha, markay noqoto wax soo saarka, markay noqoto waxbarashada, tiknoolojiyada iyo dhinac kastaba inaan horyaal u noqono. Waxaan rabaa midnimada iyo amniga iyo isku duubnida Hirshabeella waa muqadas. Waxaan rabnaa dhallinyarada inaan ku baraarujina amni haddaan laga shaqeynin, haddaan cadowga laga xureynin gobolka ama maamulka laga xureynin, ciyaartoy wanaagsan ma soo saari karno, beero wanaagsan ma fala karno, warshadihii kama shaqeyn karno. Marka waxaan rabaa anoo munaasabadda aan ka baxaynin ama ka durkaynin, laakiin waa wax ku hareeraysan inaan sameyno jawi ku habboon oo caruurteena iyo dhallinyaradeena cayaar ayagoo amni ah, ayagoo nabad ah, ayagoo calooshooda buuxda, ayagoo dharagsan, ayagoo faraxsan, ayagoo qalabka ugu dambeeya casriga lagu ciyaaro heli karo, inaan sanadka dambe aan maartay aan la soo istaagno hadduu Ilaahay yiraahdo ama aan kala soo qayb galno.
waxaan rajaynaa dhammaan ciyaartoyda guul, waxaan rajaynaynaa koobka inaan maartay wada daatihina annagoo dhammaanteen koobkaas wadana inaan ku noqono magaalada Xadeen ee Jowhar inaan ku noqono. Berri waa ciyaartii ugu horreysay, waa muhiim dhiirigelinta dhalinyarada inaan dhammaanteen aan ka soo qayb galno. Waxaan kaloo rabaa ugu dambeyntii inaan mahadceliyo dhammaan intii Hirshabeelle guul guul, Hirshabeelle guul guul, dhalinyarada guulka, Hirshabeelle guul guul. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan intii ka soo shaqeysay xafladan oo dhiirigelinta ah, isu baraarujinta ah, midnimada Hirshabeelle ah, intii ka soo shaqeysay dhalinyaradii, gabdhihii, xildhibaanadii, mas-uuliyiintii kale ka soo shaqeysay, iyo fanaaniinta sida heesaha quruxda badan ee halkan noogu qaaday, bahda saxaafadda sidoo kale. Dhammaan waa idin kaga mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay guul ayaan u rajaynayaa, waxaan leeyahay ciyaar wanaag ayaan u rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa annagoo isku duuban koobka wadana inaan Jowhar ka tegi doono labada usbuuc soo socda marka ciyaar dhamaado. Aad iyo aad ayaan u mahadsantahay.